سبحانه لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، رواه الترمذي. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. إخوتي في الله، سيدا أن سأمرني موضوع وحوها حقوق الزوجين. لابد قفة وذي جوغي إسقابة الزوجين كوانك ينكت حقوق ذا إسكليهين واجب كائنا إلى ليان. وعن سأمرني ناقتا أما قفك الدمر كحق أي كل هذا هينك هذا واجباتك أي حقوق ذا سارا رقا أي الدمر كذو أي كل يهين إلهينا وكو واجبي عليه. تعليق أنه ما أنت واقيبك دنباء موضوع حقوق الزوجين وأه رقا حقوق ذا أي ليهين والدمر كأي كل يهين حوينك ولا أي كل يهين. نبي أن عليه الصلاة والسلام حديث صحيح إمام الترمذي وورنا يسونن كيسا وكوري ابن ماجه هي حاكمنا أي وريين نبي وحو لي أيما امرأة ماتت ناق الله ناقتي دمته وزوجها عنها راض أيضو ننك يدر رالي كي هي دخلت الجنة جنة دي قلي سابو النبي عليه الصلاة والسلام. عباداتك كلي عملك كلي لمشيقين ناقتو مرها داي مؤمنة هايو إلهي الرسول كيسا الرميسو ضاعاد إلهي وواجبات كان اي كود داشا حق الزوج كيدان اي قدت أساقو رال لكاهو ادعين اي اي دمتاي جنة اي اي قلي سابر نبيه صلى الله عليه وسلم. حديث كلا نبيه عليه الصلاة والسلام وحكو ليه إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها دخلت الجنة. إذا صلت المرأة خمسها ناكتو هدي شنتي إذا سلادوت قدتي واجبك أي تكتو إذا صلت هدي تكت خمسها شنتي وصامت شهرها بشر رمضان أي صونتو وحفظت فرجها فرجي قيدنا أي إلاليسو معصيك إلاليسو وأطاعت زوجها ننك قيدنا أي أطيعدو دخلت الجنة جنة دي قليسة ناكتاسو. وفي رواية قيل لها ادخل الجنة من أي أبواب الجنة شئت. رواية ذاك لو حاب كسوا وحالو أرنا يا ناكتا مركي دمتو جنة الباب هي ذا سيدة أمد ألا مد كاربتا كقل من باب التكريم واي مدن بي كقل ليسا لكن والغو إقرامي مد كاربتا كقل بللي. حديث مسلم يا بخاري بأي ورنا يا أبو هريرة لقى وريي نبي وحير صلى الله عليه وسلم لا يحل لامرأة أن تصوم وزوجها شاهد. ناق حلال أماها إن يصونتو وصون صنع ننكذي وجوغو إلا بإذنه سقى إذن كيسا مويان وناق تعدو ننكذي وجوغو دي ننكذي حقوق بكليه حقه ننكذي كليه وواجب صون كسنة عادة وصنة ما بنا أنا مركز صون سنة هنا إسك صون تو إلى إنه نكيدو إدم ميان ولا تأذن في بيته جرجي سينا نكيدون تو إدم تو إسق جلسنا وما بنا إنه إلا بإذنه سك إذن كيس ميان قفك است جرجي إسق ما سق جلين كرتو وأين يأسق رديه صدورت واجب يكوت هاي ناقتو إنه نكيد رديه صدورت وح أورالي كي هاي إنه يكوش قيس وعي هذا يكون شقيم وإذا عرى إلهي باكود عيسناكت حي واجب اللغة ديغة إضاعة الزوج كوان وحان معصياء هين ودنبغ ويكو أدي عيسى ويكو رعيسى واجب يكو تايو. إمام البخاري وحو وري صحيح عيسى وكو وري أبو هريرة وكو وري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه ننكو هدو اوير حاسكي سا الى فراشه قوشي سا هدو اوير وفا ابد اي ديدو مكو ايمانا ييتري
لعنت هل ملائكته ملائكته إلهي باللعنديس حتى تصبح إلى واجو كبري هذا أمر كنن كذا ديده أمر كويير أيو إيمان ويدو لعنت إلهي باكوس عنيسو حتى تصبح بحديث كله وولي بوحى ويسير روايات كغاركوس عرورتي إلى إيرال لجلسو لعنت دام باكوس عن وخطر مرك خطر عدو وين وين وحير النبي عليه الصلاة والسلام لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت النساء أن يسجدن لأزواجهن هذا أن هاي أحد مد أمره يئن وقفك لو بنادنا السجود سجود إلهي فأسكاله إلهي غير كي سجود ما متيسنن ابن آدم لو ما سجود كرو هذا يبل لكن دع الله يدين إلهي غير كي لو سجود أحد كلا لو سجود أيه دمر كان كو أمر الله بالنبي إن رجوا السجودان ولما جعل الله لهم عليهن من الحق وح إلهي أوصي رجع هو إنك دشوا يعني اللي صار واجبات كي من الحق حق أول حق وين به رجوا دمر ككلين هل كاس على جرسي إلى اللي يراد السجود بالأمر لها وحقوق ذي كلهن سد أي قوة انتهيوي معاد بن جبل وح لجوري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا تؤذي امرأة زوجها في الدنيا ناق مجرتو ننكيذا نبايس الدنيا إلا قالت زوجته من الحور العين لا تؤذيه قاتلك الله فإنما هو دخيل عندك يوشك أن يفارقك إلينا وحير النبي عليه الصلاة والسلام ناق مجرتو ننكيذا نبايس الدنيا كور نبايسو إلا أن زوجتي سحور عين تهيد باو حي أولادها لا تؤذيه قاتلك الله حدبن الله كل عنده حدبن خاصة أولاد فإنما هو عندك دخيل أكتا هذا مرتبو كيه وحي يربو كل جوغا يوشكو وحادو أن يفارقك إلينا حقا أنه بسوء آدي دونا وكسوء فارق دونا يحنك حدبن الله كل عنده حدبن marka mar alla marka idinkeeda dhibto lacnad un baa ku socoto naagta xagaa laga soo lacnadaya naag badiyatu lisaana ma fiicno arab dheero ninkeeda arabka ku dhibeysa way lacnad ilaahi baa ku dhacays wax fiican ma wuxuu yiri nabigu alayhi salaatu wa salaam ayuma imra'atin kharajat min daariha bighayri idni zawjiha لعنة الملائكة حتى ترجع ناق الله ناقتي بحضه قرق إذا كب بحضه بغير إذن زوجها يدو ننك إذا إذن كهيس نبيس كبح سبحي مركا ذلك بحضه شغاء بحضه مبايا يدن وريق بالله وحضوه قشا إنا ما هو مركز توحاتر هذا قرق آقاها كبح مره دي بلا إذن وريق إيسو بحيسو لعنة الملائكة ملائكة إلهي بابا اللعنة حتى ترجع إلى إيقوري كسو الله حيث معصية كسو أنت هايو بحيدة إيقوري كبحدي بلا إذن ومعصية وأيما امرأة كلحت في وجه زوجها ناق ألا ناق تي وجه تبتو أو يعني وجه أبدشو في زوجها ننك هذا ويسوع رئيسي وجه أبدشي كل أحد يعني عبست وجهه وجهه ذي كذوضي أو كب كدكتوي كانت في صخد الله إلهي عردي سيهانسا عرى إلهي يمبيكو جرتا انت نرفين يسي قفورك إيتاق يسي وجهه يورورينيس إلى أن تضاحكه وتسترضيه إلى أن ننك يدي كقس لسوء ويكرالي لسوء أرنتاس عرى إلهي يمبيكو جرتا haweenku ma aha marka say rabaan oo say doonaan ayagu inay iska yeelaan waxay doonayna inay iska sameeyaan ma aha waxa la rabaa inay ilaahay iyo rasuulkiisa adeecaan ninkoodana ay adeecaan xuquuqda ilaahay iyo waajibaadka ilaahay inay gutaan xaqqa zawjku ku leeyahayna waa inay gutaan ummuna aaysha radiyallahu anha waxay tiri aaysha bintu abi bakr hadith imam bazar uu warinayo سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الناس أعظم حقا على المرأة وحان نبي قوي ديبيت رسولك إلهي ناكت يا دتك حق كل يا أبو حقوين
qofka dumarka ah qofka xaq ku leh ugu xaq weyn waa kuma qaala wuxuu yiri nabigu zawjaha ninkeeda wey ninkeeda wax uga xaq weyn ma jira naagta walow labadeedii waalid baa allah ka dhigay qof adduunyada a jooga oo ninkeeda uga xaq weyn naagta maba jirabo qaalad waxay tidhi haddana qultu waxaan idhi fa ayu nnaasi acdamu xaqan cala arrajuli ninkana dadka xaqa ku le yaa ugu xaq weyn qaala wuxuu yidhi nabigu ummuhu hooyadii ninka hooyadiisay dhashay axad kaga xaq weyn ma jira wey hayle qof adiga xaq kugu leh oo kaa xaq weyn ma jira waalidkaa kaaga xaq badan labada waalidna hooyadaa weliba min baabilbiri markii la jooga xagga biriga hooyadaasi xaq badan weeye maadaama ay ka laciibsan tahay dhibkeeduna ay badnayd dhibaatada ay kula soo martayna ayaduna baa badnayd marka hooyadaa cid kaaga xaq weyn ma jiro adduunyadaa ma joogto waa ragga wey dumarkana ninkeeda qabo qof oga xaq weyn ma jiro walow labadii waalid oo dhashay baa allah ka dhigay biriga iyo baarinimada ay labadeeda waalid u samaynayso waa inay ninkeeda ku raalligeliso mar hadduu ninkeedu raalli uusan ka ahayn labadii waalid ma raalligelin karto baarina uma noqon karto hadday iska aado asagoon fasixin wax biri oy helaysa male ajirna ma helayso waa caasiyad ilaahay rasuulkiisa ka furata ayay noqonaysa marka waa inay ninka xaqiisa ilaaliso waajib bay ku tahay waxay dhihi jirtay marka ummuna caaisha radia allahu canha yaa macshara annisaa low taclamuuna bixaqi aswaajikunna calaykunna haweenkii bay wacdin jirtay caaisha oy la hadlaysaa haddaad ogaan lahaydeen raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin yaa macshara annisaa low taclamuun bixaqi aswaajikunna calaykunna raggiinna xaqa ay idinku leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen la jacalat almar'atu minkunna naagta adinka idinka mida waxay samayn lahayd ahaan lahayd tamsaxu alqubbaara min qadamay zawjiha bixarri wajhiha haddaad ogaan lahaydeen xaqa uu raggiinnu idinku leeyahay mid adinka ka mida waxay samayn lahayd ninkeeda labadiisa lugood boorka ku yaallo ayay waxay ku tirtiri lahayd wejigeeday ku tirtiri lahayd la tamsaxu alqubbaara min qadamay zawjiha boorka ayay ka jafi lahayd min qadamay zawjiha ninkeeda labadiisa lugood bixarri wejiha halkaa wejiga jabhadiisa ayay kaga tirtiri lahayd lugtiisa intay soo qabato boorka ku yaal waa haddaad ogaan lahaydeen de xaqa ay idinku leeyihiin haddaad ogaan lahaydeen waay marka dhibka jiraa wuxuu yahay haweenkii maba ogo xuquuqda lagu leeyahay raggoodu ku leeyahay waxay u malaynayaan un in laysaga xadgudbayo oo keliya un sida ragga badankiisaba aysan u ogeyn xaqa dumarkoodu ku leeyihiin naaguhuna ma ogo xaqa raggoodu ay ku leeyihiin marka waxay leeyihiin war waxba ha noo sheegin waxaa nabiga ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalama inuu yidhi afar dumarka ka mida waa ahlu janno afar dumarka ka midana waa ahlu naar haweenkii ahlu jannahaa nabigu wuxuu ka tilmaamay laba naagood waxaa ka mid uu yidhi dumarka ahlu jannaha imra'atun cafiifa saabira qaanica bilyasiiri maca zawjiha haweenkii ahlu jannada waxaa ka mid a naag cafiifo ahoo dhowrsoon oo xumaanta ka dhowrsoon iyo maxaarim iska dhowrayso xaaraamta saabira haddana sabar badan oo khidmada gurigeeda iyo hawsheeda iyo dhibaatadeeda ku sabrayso qaanica bilyasiiri waxa yar oo ilaahay siiyey bay ku qanci maca zawjiha oy ninkeeda kula noolaani noolosha ay haddaba ku nool yihiin ninkeeda ay la nooshahay hadday wax yar tahay way ku qancaysaa maxaa yaele ilaahay baa wax bixiye zawjka wax ma haye qofka ilaahay ku waafajiyey ee ilaahay kula kulmiyey inta yacni risqiga la idin siiyey unbay raalli kula tahay ninkeeda waxa u haystay raalli ku tahay haddii wax la waayana way isla qadayaan haddii wax la helana waa isla cunayaan raalli bay ku tahay qaanica bilyasiir maca zawjiha in qaaba canha ninkeedu hadduu maqan yahay ee uu safar aado ama uu meel aado xafidad nafsaha wa maalah nafteeda way ilaalin ninkeedu markuu maqan yahay waa khatari mowtahay ninku hadduu reerkiisa ka maqan yahay hadde reerkiisu waxa uu ku sugan yahay ilaahay unbaa og soo maa
marka khayaana samayn mayso ninkeedina daba mari mayso ninkeedu markuu maqan yahay nafteeda way ilaalin xumaantay ka ilaalin maalkiisana way ilaalin way xifdin marka uu joogo sidii maalka loo maamuli jiray yuu markuu maqan yahayna ay u maamulaysaa bas وإن حضر هدو يمادنا ننكو هدو يماد انت وجوغنا امسكت لسانا عرب كيدي قبن عنو حقيس كل نبي ميس عرب نب كدر المجر النار عرب كيدي انكو قد بيس يا وانا كهر قيل كرين كان هو ينكرين اما شاكله وامرأة مات زوجها وهي ذات اولاد وعوك لو شاكي النبي عليه الصلاة والسلام haweenkii ahlu jannaha uu ka sheegay naag ninkeedii dhintay awlaadna uu ka dhintay agoona fa habasad nafsaha alayhi awlaadi bay nafteeda ku habaastay khashiyata an yudayyu ilmaha inay halaabaan bay ka yaa arurteedii bay korsanaysa naag yar bay ahayd haday doonto waqti la jiclaama la guursan karay bay joogtay marka nafteeda waxay ku habaastay awlaadeedii ilmaheedii bay korsanaysa oo ay tarbiyeynaysa oo ay wanaajinaysa marka حقوق نفتي أيده أي لهيد يا رغبة أي لهيد وإنن جور يا وحول هيد وإسكت ده يسوع الرور تيا ده درت تيا بيجوديس أي ناقة تعدي ونسكت ده قاعدون إسكت جور جت علمه والله يعمي يا وين تاسو أي جور جت ودنينا الرور تيا وحبه بكوف لين أي دافع بولي ما برب عروت أنا مركا دع علمه ماشي كل ده يعمي يا كوه الله بيا سوما مركا أيده علمه هذا كرسان إسا وإلالين إسا وتربيين إسا intii juhdigeeda ayadun baa ku dadaalays taasna waa ahlul janno yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenkii ahlul naarka ayuu nabigu noo tiriyey imra'a buu ka bilaabay nabigu imra'a badiyatun billisaan calaa zawjiha waa naag ninkeeda carabka ku dhibayso carabka unbay ku qalaysaan habeen iyo maalin in ghaaba canha haduu ka maqan yahay لم تصن نفسها نفته ذم إلى لنس ناق دور صون ما هنيك يد مركو مغيه والله حمنا يا وإن حضر هدو يما ذنا آدته باللسان يا عرب كي كديبي إن الله إنتو جوجا وهبار يا هران يا قيلو إنتو مغيه هنا ما بفعلنا عفيفا معها ناق توا ناق حن وأهل النار بير النبي عليه الصلاة والسلام وامرأة وهي مد لبا تكلف زوجها ما لا يضيق ناق نينكيدا كو كلفايسا و خونا اودي كرين مركاستا نينكيدا باي كلفايسا وها iyo waxa aan u baahanay hadaada keenin dhaqan ma yala meesha aan ku kala tageyna markaas aan nafti ka dhacday si wordayo ya xaquuqa keenaya ama deyn buu galaya ama intuu wordaya de gurigiiba kuma soo hagaagi karo wixii laga dalbay asagoo wadin soo ma shaqo ma waa mashaq way mashaqaysa wuxuuna awoodi karin bay qorto u gelis waa dib ha jeedaan ma baqan caysa mana qaboobaysoon kolba wax hor lay sheegi oo ninki dabartiisa baan dhanay tan saddexaad waxa weeye imra'atun la tasturu nafsaha min ar-rijal raga ajaanibta iska ma asturays wa takhruju mutabarrija guriga markay joogto awradeeda ma qarsanayso raga ajaanibta iska ma asturays madaxeedii baa banaan dina ceedi baa iska bannaan ayadoo garba saaray meelaha taagantahay luguhii bay iska soo bannaysan oo dirici bay koro soo xaydeen waata meelaha balash balash leeyna ragga ajaanibaa gurigi tuurin wa maca dalalka isma asturaysoon ziinadeedii iyo quruxdeedii iyo meesha waxa dhana loogu talagalay inay ninka qaas u ahaato mbaa bannaanka iska waran ma fiicna moogta waxa loogu talagalay naanta badankeeda iyo quruxdeeda oo dhan inay kay tahay oo ninkeeda unbasu tahay qof kaleba ilaahay uma bannaynin laakiin hadday un ragga ku hor wado لو بلايو امتحانه يا لما اقول عورات كود اني ناغو بنانك كينا وتخرج متبرجه مر الله مركه غريغا كبخايسنا ايدو متبرجه هي بخ وهي زينده دي لهيد او دن انتي كركه اسكا سارتو او بلايو دن يا عدر اسكو شفت ايي بنانك او بخايسا ولا تبرجنا تبرج الجاهليه الاولى غيلهي تبرج بي سمينهسا ناغتا سدا سمينهسا معصيه ام بي كو دخجيرتا اي وا من اهل النار إلا أن تطوبة إن يتوبتك أنت مويانا يوحى كتنزل شيء كتكت ناكت أفراد أهل النار كان نبي وكشري عليه الصلاة والسلام امرأة ويب النبو امرأة ليس لها هم إلا الأكل والشرب والنوم
waa naag hamigeeda iyo fikirkeedaba waa inay cunto cabto iseexato unbas wax kalaba ma haddii cunto iyo cabitaan la waayana waa dagaal ogow meesha waa lagu kala guuri markii guriga cunto iyo cabitaan way ka hesho waa hurdo un sariirtay saarantaa u saddexaysa bas adama waxaasaa loo guursaday dhaqan baa laga doonayaa oo guriga inay hagaajiso maamulka guriga kala fulisaa la rabaa xil baa saarane ilmaha tarbiyadooda iyo martida iyo mudanaha maamulkooda iyo ninka xuquuqdiisa ilaaliso yacni waxaysa iyo waxaasaa laga doonayaa ma inay iska hurdo oy dhasho unba maye taasa dee waa naag faa'iido lamaaha wuxuuna weliba nabigu ku diray calayhi salaatu wasalaam laysa lahaa raqba fi salaati salaad maba doonayso inay salaadi ka tagtay inay tukato waa isugu mid walaa fii daacati illaahi wa daacati rasuulihi wa daacati zawjiha damba kama leh ilaahay ma adeecayso waajibaadka ilaahay ma gudanayso nabiga calayhi salaatu wasalaam ma adeecayso ninkeeda ma adeecayso wuxuu fara ma yeelayso bas raqbadeeda iyo xaalkeeda iyo sha'nigeedu waa cunid iyo cabid iyo hurdo un bas wax kale ma leh taa faa'iido ma leh qofkii lagu salladayna naag muuse helinkaas ya waa ku lugo'ay wey marka taasuna ma fiicno naag fiican maaha wey marka haweenku waxaa la doonayaa inay ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala xuquuqda ilaahay inay gutaan oo ilaaliyaan raggoodana ay adeecaan oo xuquuqda ay ku leeyihiin ay iska ilaaliyaan dumarka waxa unay lakadka leeyihiin oo ugu badan dee yaraantoodii baa lasoo tarbiyay inbay u badan yihiin hadday qoftu wanaagsanaan lahayd oo qof ehluddiin ah oo reer wanaagsan ku soo dhex kortay oo yacni sida loo wada noolaado taqaano oo tarbiyada wax ka fahmaysa hadday tahay ninkeeda nolol wanaagsan bay kula dhaqmi lahayd laakiin wixii waxay isaga badan yihiin waxa iyagoo yar yara un intii xarkaha laga furay duur wareega marka hore baa duurka iska hesheen ya si ay faa'iido u keenaysa ma leh walaalayaal sharcigu wuxuuna amrayaa marka horeba in guurka loo meel dayo oo waxa wanaagsane sifaadka wan wanaagsan in la doortaa la doonaya guurku waa shay muhima maxaa yeelay caaqibo wanaagsan oo adduunyada nolol wanaagsan iyo cirib aakharo oo nasli fiican iyo owlaad fiican oo abraar ah labaduba laga doonaya mar haddii qasadkaa laga leeyay waa shay weyn oo xagga diinta muhim ku ah guurkuy in loo meel dayo u baahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tunkaxu lmar'a naagta waa la guursadaa liarbacin limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha fadfar bidaati diin taribad yadaak naagta waa la guursadaa afar shay baa loo guursadaa laakiin hal mida unbaa waa laysku booriyo wanaagsan fiir limaaliha maal waa lagu raacaa naagaha waa sida hadda u badane naagta xoolo ma leedahay hadday xoolo leedoo biilba ayn kaa rabin ka agdhowow war biilka ilaahay baa idin siinaye wax makaarada xooleheed waxba kuu tari maayo soomaalida horaaba ka maahmaado dhurwaa baa yidhi haddaan xoolo naageed garanaya waa isaga leexan lahaa buu yidhi baali xoolo naageed meel ku geyn maysa hadday xoolo badan tahay kole aday biil kaa rabtahay biilka aduu ilaahay ku saaray meel fiican fiirso marka maalka un in lagu raaca hadda u badan hadday xoogaa dukaana leedahay ama ay dhoof u jeeddo unbaa laga daba ordi caba kuu tari maaye maalkeedu walijamaaliha quruxna waa lagu raacaa naagaha qurux baa loo guursadaa qurux keliya oon laga hoosaynin waxma tarayso naag qurux badan oo gurigeedaba maamuli karin oo araaja maxay kuu tari ama si kaleba u dabeecad xun oo barakalaya oo carab xun caba kuu tari mayso mid madow oo fool xun oo muta'adibaaha ka fiican waxba tari mayso marka jamaalkuna ma aha wax la ictimaado ma aha walixasabiha meesha ay ka dhalatay reerka ay ka dhalatayna waa lagu raacaa soo ina hebel ma aha waa loo guursadaa weli diinihaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam diintana waa lagu raacaa naagaha oo liajli diin inaad u doorato naag mutadayino oo rashiido ah weeye qur'aankiibay taqaana diinkay wax ka taqaana waa muta'adibo si fiican baa loo idmiyey oo qof mutadayina a maxaa ka fiican fadfar bidaati diin buu yihi nabigu war ku liibaan marba haddaad guur u jeedo midda helu diinkaa ku liibaan sifaad kalaba yeel ahaanin hadday rabto marba hadday diin ku sifowdo mutadayinaga raac dooro middaas kuwa kale ka dooro taribad yadaaka in khaalafto gacantaadu waa carro dhacday buu yihi nabigu waad faqiirtay waad khasaartay in khaalafta haddaad khilaafto
oo dhaatu diinki intaad ka leexato mid kale aad doorato taribad yadaag. Marka dhibka waxa keenaya waxa weeye waa guurka aan loo meeldayn, guurka in loo meelday ayaa la doonaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la su'aalay ayu nisaa'i khayr, naagaha teebaha ugu khayr badan rasuulka ilaahay, naagaha la guursanayo teebaha ugu khayr badan. Allatii idaa nadara ilayhaa tusiruhu, allatii tusiruhu idaa nadara ilayhaa, markuu ninkeedu fiiriyo way farax gelini. Asaga agtiisa dadku dee nin walba dookh buu leeyahay, naagtu way qurux badan tahay, quruxdu yacni ninba waa heerun, mar alla markuu fiiriyaba wuu ka raalli noqon. Ilaahayga kugu manaystay middan baa mahal buu leeyahay. Wa idaa amara tudiicu, markuu amro sidaa yeel yidhaahdana way adeeci. Waa naag baari a soo ma, maba khilaafaysa ninkeeda, amarkiisay fulinaysa. Walaa tukhaalifuhu fii nafsihaa, walaa tukhaalifuhu khilaafi maysa fii nafsihaa iyo wa maalihi bimaa yagrah, nafteeda iyo ninkaa maalkiisana wuxuu kohonayo dhibayo ku khilaafi maysa, samayn maysa. Naagaha midaasaa ugu khayr badan, taasaa ugu khayr badan naagaha, midaa markaad fiiriso ku farax gelinayso, oo markaad amartana ku adeecayso, oon marnaba ku khilaafaynin, oo nafteeda iyo maalkaagiba meel xun aan marinayn, waxaad raalli ka aynan ku samaynaynin, naagaha taasaa ugu khayr badan. Naaga ehludiinahu wanaagsan. Marka dumarku tarbiya ay u baahan yihiin wey. Naag haweenkii wan wanaagsanaaye hore ka mid ah ayaa gabar ayadu ay dhashay bay gelbinaysay. Markay gurigeedii u gelbinaysay waxay tidhi, gabadheedii bay la hadlaysay, waxay tidhi, hooyo gurigii aad ku soo kortay waad ka tagtay, ood intan kula soo ekaato taqaane, guri aada aqoonin iyo qof saaxiib oo aada garanayno hadda isuukiin hor ahaad u tegi doontaa. Fakuunii lahu ardan yakun laka samaa, qofka aad markaad u tagto kuunii lahu ardan, dhul u noqo, dhulka isu dhig, yakun laka samaa, samuu kuu noqonaya adigana wixii xun oo dhan buu kaa xijaabaya. Fakuunii lahu mihaadan, gogol u noqo, yakun laka cimaadan, tiir buu kuu noqon. Haddaa ninkaaga gogol u noqoto asaguna tiir unbuu kuu noqon, oo tiirku waa cuskiina dee. Wakuunii lahu amatan yakun laka cabdan, ninkaaga addoon u noqo, addoon buu kuu noqonayaa bay ku tiri. Haddii qofka hortaa wanaagga yacni iyo ixsaankaa lagu addoonsadaayo, qofka hadduu ixsaan kuu sameeyo, gabar yacni wanaagsan oo raalliya oo baariyada oo wax walbaba hagaajinaysa haddaa hesho, dee adigana addoon unbaad u noqon. Wax alla waxay raalli ka tahay inaad samayso baad jeceshay, maadaama adiga ay ku raalli gelisay. Marka kuunii lahu ama, addoon u noqo, yakun laka cabdan, addoon buu kuu noqonayaa ninkaagu. Waxfadii anfahu wa samcahu, waxay tidhi waxaad ilaalisaa, waxfadii anfah, sankiisa ilaali, wa samcahu, maqalkiisana ilaali, wa basarahu, araggiisana ilaali bay tidhi. Sankiisa ilaali maxay tahay? Falaa yashumu minka ilaa diiban, wax udgoon moogay wax kale yuusa kaa urin. Dee guri nadiifa iyo adigoo nadaafad le iyo wax wanaagsan unbaa la doonayay, ninka hadduu yacni meel aan habboonayn uu soo galo, meesha hadde maril rido ma yaallo. Wa samcahu, maqalkiisa ilaali, falaa yasmacu minka ilaa xasana, wax wanaagsan moogay wax kale yuusa kaa maqli. Hadal xun iska ilaali, oo maqalkiisana ilaali weeye, wax xun yuuna kaa maqlin. Ishiisana ilaali oo falaa yaraa minka ilaa jamiilan, wax qurux badan mooga wax kale yuusa kugu arka. Gabar tarbiyaysan oo gurigii hooyadeedba sidaa looga soo waday, maxaad u maleya hadday kuu timaado? Tiyeelo khayrka aydood ku liibaani lahayd un weeye. Marka xuquuqda iyo waajibaadka yacni dumarka iyo ragga lagu leeyahay gudashadooda allaha waafajiye wey. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin waj'alna lilmuttaqiina imaama. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته. ورحمة الله وبركاته.